جيف عقل أحمد محمد ظاهر وكمد عقاش ووين الدلكن سومالي لان ياشير جرايدو كوقبتي مقالة برعو وحاو باق نبديدو سوچيدي بيلها ولا لا اي درير تعولادات كود احمرتي ديغان كدرر ويني قبل كالسناق سدوك لاتو جيف عقل أحمد محمد ظاهر وحاو ليلو سوچيدي حكومة دي سومالي لان او كود ليليني سي دي سي عقل هوب سي دي واسدو هذا الكود ديغي وانا كان جيف عقل كوكها دي يومورها سياري مكال الدوان وكالي وحن مانتا يدون كوية ري صحافتا إن أنا لكن كجاه الله أريمك سابسان إن تقال كي لبعض البلاد كل أحمرية ترى روينه ألف وين تجمع ألف وين كثير سن أرهرنا وجا هطلعي باق نبدأ نوجي شديء يوم كنا وقع علينا يا باق أنا بدأت وحن لي هاي إسلام اللي ماذا يعقل وهاش غيره أو استيا يبان لي هاي تتكوى على هاي الكيس كده ليه فول حمدا تشوشيا وعوية dadka reer Soomaaliland labada raas ee halka isku dilay mooyee inta kale waxay ahayd inay nabada ka qayb qaataan waxa dhacday gobolkan ka dhacday ee magaalada Murco in laga ambabixiyay hub loo waday labada raas ee meesha isku dilay mid ka mid ah ee nasiib wanaag markii magaalada Murco laga ambabixiyay gaariga rasaasta sida kontrolka bari ee magaalada Murco ciidanka booliska ku soo qabteen nasiib wanaag ee nasiib darro markii gaariga ay boolisku soo qabteen waxa dhacday oo nasiib darro noqotay in markii ay maxkamadda keenay gaarigii iyo ninkii sidii oo liban ninka hubkaas sidina waha dadkii nabada ka qayb qaadan lahaa oo caaqil waha ee ninka caaqilka ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa sii daayay shalay uu sii daayay garan maayo anigu rasaastu waa dambiile ninkii sidinay dambiile maaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer baa halku ka keenay kitaabka isaga sheegi doona waxaan leeyahay haddii qofka dambiilaha ah ee ay ahayd inuu nabada ka qayb qaato ee caaqilka ah ee hubka lagu soo qabtay ee rasaasta darar weyn u waday labada ardaa ee halka isku dilay mid ka mid ah u siday ee waliba labada ardaa ee meesha isku dilay ama labada raas ee meesha isku dilay midnaba aanu isagu ahayn waxaan leeyahay haddii dambiilayaasha ay xukuumaddu qabqaban weydo oo marka la soo qabtana ay sii deyso waliba kuwii la soo qabtay oo uu dambiiluhu wasiir yeesho waxaan aaminsanahay caaqilkani amaba ay tahay wasiirada xukuumadda ka tirsan qaar ka mid ahba caaqil u noqda sababaha lagu sii daayo waa ka mid baan aaminsanahay waxaan leeyahay war haddii dambiiluhu uu garab helo oo xumaanta halkaa laga wado dadka mas-uuliyiinta ee ka qayb qaadanaya ay garab helaan oo la sii daayo arrintaasi way baahaysaa arrintaa waxaan leeyahay intaanay baahin waa in dadka faraha xumaanta kula jirana la qabtaa kuwa la soo qabtana la ciqaabaa waxaan leeyahay ninka degdeg ha loo soo qabto ciddii kale rasaasta burca ka anba bixisay ee xumaanta ku jirta ciddii la soo qabtay ee gud nabadgelyada iyo booliisku ay soo qabteenna gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer bal sharciyada uu ku sii daayay xafiisyada dowladda ragga jooga ee mas-uuliyiinta ahi haddii ay ku shaqeeyaan fiqitolkii kama janno tago dalkan meel dheer baa laga doonayaa nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa waxaan leeyahay laga daayo qof jeclaysiga iyo waxaan la isku sii deynayaa xaaraanta dalka laga daayo baan leeyahay meeshaana xumaanta laga wado nabadaynteeda aanu ka wada qayb qaadanno cidda xumaanteeda ku jirtana tallaabo aynu meel looga soo wada jeedno caaqilka la sii daayeyna waxaan leeyahay la soo qabto